halkan oo ah hoolka doorashada degmada Xiraale waxa maanta lagu doortay 12 ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka waxaana doorashadan xildhibaanada golaha deegaanka ay maanta noqonaysaa markii ugu horeysay ee degmadu yeelato golo deegaan ergo dhan shan xubnood ayaa kala dooranaysay kursi waliba oo golaha ka mid ah waxaana kursigiiba u tartamayay 2 xubnood wasaaradda arrimaha gudaha galmudug ayaa sheegtay Xiraale in ay tahay degmadii 7aad ee golo deegaan loo dhisayo waxaana horey lagu gooleystay 6 ka mid ah degmooyinka ay ka mid yihiin Gaalkacyo, Cadaado, Balanbale, Caabudwaq iyo Gurceel iyo Dhuusamareeb markii ay doorashadu soo idlaatay ayaa waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Xiraale Bashiir Daahir Yuusuf doorasho furan oo loo tartamayo oo santuuq leh oo qof walba nasiibkiisa uu la kulmahayo ay ka dhacdo degmada Xiraale waa wax farxad loo ah waa waxaan hadda ka horna soo marin waa waxaan ka fiirsan jirnay shaashadaha iyo idaacadaha laakiin maanta si waaqic ayaa uga dhacaysa degmada Xiraale dowladda arrinkaas intaasi kadib ayaa waxaa wasaaradda arrimaha gudaha galmudug bogaadeeye xildhibaan Daadir Cabdullaahi Dhakow markii la doortay degmada Xiraale sida wakiilo u yeedeen waxaan ku shaqeynay xaalado kala duwan waxaan u dhowr adeegnay inaan meel walba idin ku matalno haddii tahay golihii sharci-dejinta haddii tahay golihii fulinta iyo haddii tahay madal walba oo lagu karkarinayo arrimo siyaasadeed si hayar la'aan ayaan idiin matalnay waxaana idin soo gaarsiinay maanta heer aad doorataan golayaashiini deegaanka annagu markay shalab madiba ahayn laakiin maanta mas-uuliyaddii waxaa nala wadaagay baarlamankii degmada oo maanta 12 ka mid ah la doortay ugu dambeyn waxaa iyaguna goobta ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha galmudug mudane cumar maxamed diiriye cumar guureeye wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha mudane qooci cismaan ciise iyo qaar ka mid ah xildhibaanadii maanta ee halkan lagu doortay awalan waxaan leeyahay xildhibaanada cusub hambalyo soo dhawaada waxaan rajaynayaa degmada Xiraale inay maanta ku soo kordheen mas-uuliyiin cusub oo ah baarlamaankii degmada Xiraale kuwa idinka dhimana insha allah saacadaha soo socda inay ku soo biiraan ayaan rajaynaynaa haddii aan laydmo maanta Xiraale waxay ka baxday in loo soo magacaabo gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen iyo maamulka iyagoo maamul leh xilliga ay xildhibaanadan doortaan gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka wixii ka dambeeya Xiraale degmada Xiraale iyada ayaa mas-uuliyaddeeda iyo cidda u shaqaynaysa xor u ah iyada dooranaysa iyada dadkeeda kala dooranaysa way ka xorowday degmada Xiraale in qof kor looga soo magacaabo oo iyagu aanay dooranin raallina aynay ka ahayn aad iyo aad baad umahadsan tihiin waxaan reer Xiraale uga mahadcelinaynaa intii aanu shaqada wadnay soo dhaweyntii qiimaha badnay qalbi furaantii martisoorka quruxda badnaa wada shaqaynta isla fududaynta xaalad kastoo adkaata oo timaada sida xildhibaanada saraakiisha dhammaan mas-uuliyiinta maamulkii hore oo degmada qaybaha kala duwan ee bulshada sida ay ugu istaagayeen arrintaas xallinteeda aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadkii nagala shaqeeyey arrimahan odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan xildhibaanada iyo inay suura gasho intii ka shaqaysay arrintan maanta ay ka dhacday meesha ee doorashada aad iyo aad baan u mahadcelinaynaa waxaana ku dadaalaynaa insha allahu maalmaha soo socda inaan dhammaystirno ilaa laga doorto gudoonka degmada Xiraale halkan aan joogno waa goobtii ay ka dhacday doorashada xubnaha golaha deegaanka degmada Xiraale 12 kursi ayaa maanta si sharaf leh inoogu soo dhammaatay waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay kuraasta maanta la doortay waxaan hambalyeynayaa dhammaan mas-uuliyiintii maanta ku guuleystay xubnaha golaha deegaanka degmada Xiraale waxaan ka codsanayaa dhammaan bulshada degmada Xiraale in inta dhiman ee doorashada
si wanaag ay nagala shaqeeyaan inay noogu soo dhamaato waxaan aad mar kale aan u mahadcelinayaa dhamaan intii ka soo shaqeysay inay waqtigan ay maartay soo gaadho doorashada xubnaha golaha deegaanka degmada Xiraale aad baan u mahadsantiin madaxaanana furan maanta daanahay Xiraale Cabdi Ismaaciil Cabdi Ibraahin shada Latifi Xiraale